laakiin wadamo badan ka yimi sida Turkigii Malaysia ilaa Addis Ababa uu ka yimi ugu dambeyn waxa Ilaahay mahadii ah inuu yimi hooyigii fanka hooyigii suugaanta hooyigii soo dhaweynta iyo marti soorka ee caasimadda Hargeysa waxa weeye haday tahay jilayaal haday tahay youtuberro ya haday tahay shacabka intiisi kalaba waxaa ay artistka oo runtii aan kala dhicin oo aan kala hadin waxay isugu yimaadeen soo dhaweynta ama wax kulmiye walaalkay soo dhaweyntiisa liibaan aadan Cali liicato hablaha ay aanaha soo fahantay walaalaba kama seeray fikirka oo yaa waxaan mid kale aan leeyahay waxa taa diyaaradda markaan kasoo dirayba Hargeysa lugta aan soo dhigay deewla leeyahay run ma yeeshe lugu waa baxdo lugu dal cusub ay gashay waan ma aysantii sidii gubtay soo dhaweysan waan inaad aad maal garatay gacanta habad camra hadii bartana waa qaatay I'm sorry.